بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحانا هاي محمد أحمد حاج عقمدقة كتر سن ورياشة صوماليات كان هول قلة تلفشن كعالمي جاي يونيبرسل فرينتان إيادا وحانا قلت لقى ليدتك صوماليات اي أكوة ونهاكسنة إيبان كودو في عن يهي وحاج جرتا إن دات كميدا بلشدا أما رقها هادان أما دمر إن أي فيسبوكا مقعيقة وها محمد أحمد حاج عقمدقة أما عكت حاجي iya masawir kayga ay ku furteen muddana ugu furnaa iyagoo dadyowga kula xiriiray Soomaaliyeed meel kasto dunida ka joogan rag iyo dumar ba waxaan cadeynaya anigoo ah maxamed axmed haaji aqmadhige horena aan uga cadeeyay anoo telefishinka wax badan ka hadlaya in aanan facebook waliga yeelan aanan yeelan doonin sida qorsheygu u yahay biinillaahi kariim dadkaas facebook ku furtay magaca aqmadhige ee masawir kayga saartay oo dhowr qofooda wanaag iyo jacayl ay ii qabaan uguma aanay furan laakiin dabcan waxay ugu furteen inay ku waxyeelayaan bulshada Soomaaliyeed si ay magac xumo u dhex dhigaan anigoo maxamed axmed xaaji aqmadhiga iyo dadkaas facebook aan furtay weligay cidna kuma ammaanin cidna kuma colaadin ama shaqsi ama koox lacagna kuma urursan siyaabo kala duwan loogu urursado facebookyada waxaan markaa cadeynayaa anigoo maxamed axmed xaaji aqmadhiga horena aan u cadeeyay asxaabtayda iyo dadka aan aad isu garanayno meel kasta oo dunida ka joogaan aan la socodsiinaya facebookyada ku furan magacayga iyo masawirkayguba inay yihiin kuwa aan jirin oo daday furteen si ay ugu dhibaateeyaan dad kale oo Soomaaliyeed ama koox kale oo Soomaaliyeed maxaa yeelay wanaag ma jiro mar haddii magacaaga adigoon raalli ka ahayn inta meel la gashaday ama masawirkaaga ee lagu qaraabanayo waa waxaan wanaagsanayn dhegtana u roonayn ee dabeecadda qofka muslimka ah ee saalixana aan ahayn waxaan leeyahay fariintan hayga gaarto dadka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka meel kasta ay joogaan hana xusuusteen inaanan Facebook lahayn cid kasta oo kugu soo darsata oo kale waxaan ahay maxamed axmed xaaji aqmadhige ha ka yeelin ee ku diid maxaa yeelay weligay Facebook ma aanan furan mana furan doona sida qorsheygu u yahay dadka aan wada xiriirno waxaan ka wada xiriirnaa emailkayga ama telefoonkayga ama telefishinka caalamiga ee universal oo meel walba laga dheehdo intii hore oo furaa iyo kuwa furtay iyo dadkay ku dhibaateeyeen ayagii allahood laakiin mar kale ayaan ku celinayaa waana mahadsan tihiin waxaan ka codsanayaa dadka wanaagsan ee sharafta leh fariintan marka aad daawataan inaad u gudbisaan dadkiina kale iyo asxaabtiina kale si ay u noqdaan kuwo gooniyoobay kuwa magacayga iyo weliba masawirkayga ku qaraabanaya facebooka maaha aniga oo keliya dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumara oo wanaagsan ayaa dhibanayaal u ah kuwa tirada yar ee dhibaatada wada aan fakarayn ujeedka ay leeyihiin aan la oqoon mar kale ayaan bulshadeeda Soomaaliyeed aanu isjecelnahay ka codsanayaa inay iska fogeeyaan kuwa ku qaraabanaya magacayga iyo muuqaalkayga ee facebooka maadaama aanan facebook iyo aanan lahayn iyo weliba waxyaabaha kale ee lamid ah aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu